tartanka koobka bisha barakaysan ee ramadaan ayaa maraya meeshii ugu xamaasada badneed, waxaana galabtii shalay ku kulmay garoonka xawaalde stadium labada kooxood ee Wonderful Uganda Hotel iyo VZ Damais oo ahayd ciyaarahoogii saddexaad. Waxaanay soo bandhigeen ciyaaro aad u qurux badan oo ay aad ula dhaceen kumanaanka qof ee kasoo qayb gala daawashada ciyaaraha koobka ramadaanta ee xawaalde stadium. Ciyaaryahanada kala mataliyay kooxaha Wonderful Uganda waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Dhaylo, aad sharmaka ilka dahabli, Cumar Cali, Cumar Jafac, halka ay matalayeen kooxda kubadda cagta ee Damais ciyaaryahanada Sacad Aamin iyo Dhagatuun. Ciyaartan oo ahayd mid aad u qurux badan oo raaligelisay shacab weynaha aadka u xiiseeyay sportiska, waxaa maalin xamaamulayay ciyaartan oo gacanta ku hayay kooxda Damais oo samaysay weerara aad u badan oo uu ka hor istaagay laacibka daafaca uga ciyaara kooxda Wonderful Uganda Hotel Cabdiraxmaan Jaamac Dhaylo. Labada kooxood ayay rajadooda ku kala xidhnayd ciyaartan, waxaana barbaraha ciyaarta ku hadhayay kooxda Damais oo haysatay dhibco ka yar kuwa ay kooxda Wonderful Uganda. Kooxda kubadda cagta ee Damais ayaa la timiday dadaal badan oo ay gool ku raadinayeen, laakiin umay suuro gelin inay dhaliyaan goolka kooxda kale. Waxaana sidaa ku macasalaameeyey koobka bisha Ramadaanta oo ay horyaalkii hore haysteen, waxaana ugu hambeliyey in kooxda Wonderful Uganda ka gudubka ay ka gudbeen wareegan iyagoo ciyaartooyduna labada kooxoodna ismacasalaameeyey. ciyaarta kale ee ka dhacday garoonka xawaalde stadium waxaa iskaga horyimiday kooxaha Jirde iyo Sooyaal oo ku kulmay ciyaaraha saddexaad ee kama dambaysta gruubka, waxaana labada kooxood soo galeen garoonka iyagoo jawigoogu kacsan yahay oo la moodo inay koox walba guul u dhaarsan tahay. Waxaana sameeyeen dadaal aad u badan iyaga oo labada kooxood kala qaybsaday taarbuunka garoonka oo dhinacba taageeraya koox. Sidaana waxa ay ku noqdeen ciyaartii ugu xamaasada badneed ee ka dhacday garoonka xawaalde stadium. Labadan ciyaartooy ee kala mataliyay labada kooxood ayaa ahaa qaar isku dheeli tiran marka loo eego jiilka iyo qaabka ay u wada ciyaarayeen. Waxaana soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo soo jiidasho mudan. labada kooxood ayaa ku kala baqasho ka muujiyey iyada oo koox waliba ka baqaysay inay xamaanta ka urursato garoonka xawaalde oo uu isbedelay jawigiisii hore kadib markii loo gaadhay waqtigii saddexaad ee laga kala ambabaxayay. waxaana ciyaarta gool aad u qurux badan u dhaliyey kooxda Sooyaal oo uu dhaliyey laacibkooga dibada u leh goolasha ee Cabdiqani Jayne. goolkaasi oo aan gebi ahaanba waxba ka bedelin jawiga ciyaarta waxaa looga baahnaa kooxda Sooyaal saddex iyo eber ayay gudbayeen wareega xiga, waxaana ciyaarta kusoo gabagabooday hal iyo eber ay guusha ku raacday Sooyaal oo ay isla Sooyaal ku hadhay oo ay xamaanta kaga guratay garoonka. waxaana gruubka D kasoo baxay kooxaha Wonderful Uganda Hotel iyo Jirde. Qadar Cumar Barkhad, Telefishinka Caalamiga Badda, Cas 24 TV, Hargeysa.